kulanti wacan wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada warbixinada kala duwan oo xilliyadan kala aad ka daawan jirteen page-ka YouTube-ka caasimadda Jannal warbixintan idinana waxay ku saabsan tahay madaxweyne farmaajo oo lagu dhaliilay magacaabista dhismaha golaha dhaqaalaha qaranka xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku eedeeyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu ku khaldanaa magacaabista golaha dhaqaalaha qaranka xildhibaan Maxamed Cumar Geedi oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in magacaabista ay u egtahay waan socon weyne ee aan oradno maadaama ay fashilantay xukuumaddii uu hoggaaminayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa sidoo hadalka u dhigay laakiin macnaheedu buuq iyo markeena xorkaan u imaadno waa in xukuumaddii oo ku fashilantay dhaqaalihii dalka iyo shaqada digmaday in haddana waa socon weyne ee oradno inay tahay baa in waqti saylatiis horeys lagu kordhiyo umadda tan u yahay arrimaha siyaasadda dalka jaangooyin jeeba iyo dhaqaalaha iyo security-ga waxaa u xilsaaran xukuumadda wasaarado badan ayaa u xilsaaran wasaaradaha ayaga ahana dastuuri ah marka in ayaga iyo cidda shaqadooda gudan waysan xilka laga ceyriyo cid shaqada dhaqaal loo dhiibo ama ayaga laftooda gacan lagu caawiyo inay shaqadooda qabsadaan ayaa igala haboon in hadda culays lagu sii kordhiyo ayagoo mataqaanay fashilmay guddi kale bilaabay iyo asaaskiisa haddeertana cusub yahay in lagu kordhiyo inay tahay culays kale oo ummadda lagu kordhiyo inay tahay baan aaminsanay maxaa yeelay guddiga dastuuriga jiro wasaaradda maaliyadda ayaa ka mid ah wasaaradda dhaqaalaha guddi hoosaadka dhaqaalaha wasaaradda howlaha guud kalluumaysiga wasaaradda maxaljajiray howl isgaarsiinta ganacsiga waxaas oo dhan oo wasaarada ah oo dhaqaalaha dalka qaabilsan ayaa jiro marka haddii hadee tahay waxaa maxaa la dhihi jiray beryahan aan arkaynay oo amnigii hadda lagu wareejinahay ciidamo militari ah iyadoo aan ognahay wasaaraddii amniga qaranka ee amniga gudaha ay qaranka iyo nabadsugadii hadda aan lahayn meelay ka baxeen marka haddii sidaa la mid tahay oo ayagana inay shaqeyn waayaan ay iska fariisanayaan marka ay guddi kale loo baahdin hadda madaxweynaha iyo inta la shaqeysa ayaga dadku sheegi doono madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ku dhawaaqay dhismaha golaha dhaqaalaha qaranka xeerka uu soo saaray madaxweynaha ayaa ku taariikhaysnaa 12-ka bishan July waxaana lagu abuuray golaha dhaqaalaha qaranka isagoo u cuskanayay madaxweynaha qodobka 87-aad iyo kan 9-aad ee dastuurka islamarkaasina garwaaqsaday tala soo jeedinta wasiirka qorsheynta iyo guddiga talabixinta ee dhaqaalaha golaha wasiirada guddigan ayaa waxa uu ka kooban yahay guddihoosaadka dhaqaalaha ee golaha wasiirada guddoomiyaha bangiga dhexe madaxda dowlad goboleedyada iyo 5 xubnood oo la taliyaasha qaranka ah intaas ayaan daawada ku soo gabgabeynaynaa warbixintaynu kaga hadlayna madaxweyne farmaajo oo lagu dhaliilay caabista dhismaha golaha dhaqaalaha qaranka ee soomaaliya daawadaasha ku cusub bejkeena youtube-ka caasimadda Jannal waxaan ka codsanaynaa inaysan ilaawin like subscribe share si wararkeenna warbixinadeena dambe ula socdaan insha allah